xubno isugu jira xildhibaano siyaasiyiin iyo odayaalo magaalada hargeysa shir jireed ku qabtay ayaa si adag uga hadlay xubno salaadiina ay xukuumadda soomaaliland xabsiga dhigtay kadib markay ka soo horjeesteen shir ay ku dhawaaqeen odayaashii waxgaradka degaa koonfurta magaalada hargeysa iyo degmada salaxley waxaana ku baaqeen xubnahaasi xorriyadoodii dib loogu soo celiyo iyagoo ka hadlayna waxa ay yidhaahdeen waxaanu shaqadaanu haynay shaqo aan ahayn baan ugu soo baxday oo xaggii aanu beleda ka soo baktiinaynay dadka hurinaya ayaa soo baxay maanta habeenka caa waa uqaashi ciidan gale waa ugu xidxidhan oo jeelka ku jira iyo wax la daydayo gawaadhi biliis daydayso waxaana wada xukuumaddii aanu sanad wuxuu wanaajiya saaka waxaanu islahayn madaxweynaha la kulma waxaa la shirkii wasiiradaha jiro ma jiro waanu ka soo noqonay waxaanu islahayn inta aan haddii ibid maayo caydaan shirkaa jira ay duubin horta u sheega haddii aanu ogeyn wasiiradii daakhiliga amniga ugu qaabilsanaa halka uu wax marinayo u sheega suldaan maxamed cabdilqaadir ilaa maalintu carta tegey ilaa maalinkaa maanta ah mar qura wax soomaalilan u dara kamu qabdin wax soomaalilan kala fogeeya ayuu ka shaqaynaya raggii maanta shirkaa tegi lahaa ee shirkaa waxa wanaagsan ka soo saari lahaa iyo annagii wax alla waxayagii oo dhan waxa qaribay biliiskaa maanta cuqaashi ciidgala daydaya ee qaar xidxay qaarna daydaya arrinta noocaasa ma waxbaa la wanaajinayaa mise waxbaa la xumaynaya maxaa dhingada cuqaashaa maanta la xidxidhay reerku tal uu ku tashaday maalintii doorashadu dhacday yaa wax la tawday dabeedna waxaa lagu baaqay shir shirku waa kii annagu waxaanu nahay guurtidii ta qarankaanu ka tirsannay beesha aanu ka tirsanaanne ma doonayno in lagu kala fogaado waayo arag baanu nahay liibaan wan iyo liibaan tuu baan anigu soo taagna maydaan jirin malaa idinku wuxuu ahaa saddex iyo sagaashankii afar iyo sagaashankiina dagaalkaa dhacay labadaa shir way isdaba joogeen shirka hore waxaanu ka soo saaray nabad iyo wadajir halkanaanu xigaal ugu nimi waa nala dido waxaa la yidhi waxaa wadaan nooma baahna kii labaadee liibaan tuu baanu qabannay dagaal baanu ka alcaabinay saddex sannadood buu soconayay hargeysa waraabahoo dhalay baan ugu yimi markii labaad anigu iyadoo aqalada ninkan aabihii fooqiisa isagoo waraabo ku dhalay baan imi bal kan intuu ii jiray waa kan suuqa ku yaalla hargeysa heerkaasay gaadhay maantana heerkaasaynu joognaa ilaahay mahaddii baan u joognaa waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhinkado iyo iska xidxidhine shirkaa wax ay ka tabanayleeda way ka soo baxayaanna ka soo bixi maaya soomaalilayn maanta nin burburinaya oo le ha la burburiyo oo khilaaf iyo dagaal ha laga soo saaro ma jiro laakiin waa shir ummaddu ay masiirkeeda iyo aayaheeda kaga wada tashanayso oo laba dhinac ah oo dhinaca beesha iyo dhinaca somalilandba aynu filayno in midho wanaagsana uga soo baxaan taas taa weeye ninkii gabeeyey wuxuu hal godleni gujada yuusufow waa ka gubataa way gaagaxdaa lagama helo gobocda caarood dhingadan ku socota dhaqanka iyo shirka ha laga dayo xukuumadtarayso waxaa u tarnay dowladdii hore ee duntiya soomaaliya oo dadka sii kicisay shirkan maanta ay garxad isku qabsanayaan halkaa gacan libaax wax beli ma jirto laakiin waa sidii laga dhigo haddii ummadda iyo xukuumadda waa loogu sheego shar inuu ka soo baxaa laga yaaba laakiin xukuumadda waxaan kula talanayna arrinta ay dejiso joogso qabqabashadii xadhigga dadkana aanay maxay haydey kala saarin waxaanu la mid yihiin shirarkay qabsan jireen beelaha soomaalilan ee mid walbay ka soo bixi jirtay wax u dana xukuumadda waana caadi inay dadku ka tashtaan wixii danahooda ah iyo arrimahooda iyo horumarkooda marka waxaan aad iyo aad ugula talinaynaa in cuqaashan iyo ciddan la dabagelaayana la daayo ismaan axmed ismaan star tv hargeysa